hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo dhawaan baahisay tartan daahfuran oo loo galayo 8 shaqo boos oo kala duwan oo ka banaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland tartankaasi oo ay soo tartameen in ka badan 500 oo qof oo shaqo raadis ah ayaa soo dalbaday wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay wada kala saarista iyo kala xulista shaqooyinkaasi dadka tirada badan ay soo xareysteen ee 8 shaqo kala duwan ee ka banaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa hadaba gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta guddi u saaray soo kala xusha dadka ku guuleysta 8 shaqo ee ka banaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland guddidaasi oo ka kala socday hay'adaha dawladda ee Soomaaliland oo kala ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaad maamulaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa madaxa xulista iyo dalacsiinta ee hay'adda shaqaalaha dawladda madaxa xududda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliland xubin ka tirsan jaamacadda Hargeysa iyo agaasimaha maxadka hay'adda shaqaalaha dawladda oo gudoomiye ka yahay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe waxa uu maanta ka hadlay dadka soo xareystay iyo tirada dadkaasi iyo jagooyinka shaqo ee ka banaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo habka iyo siyaabaha ay u soo kala xareysteen. Waxaan halkan u fadhinaa sida la socotaanba waxaan loo xayeysiyay wasaaradda caafimaadka gaar ahaan isbitaalka guud ee Hargeysa 8 position oo si daahfurnaan bulshada loogu bandhigay inay u soo tartamaan. Positionadaas oo la xayeysiyay 12-kii bisha socdan ilaa 18-kii bisha lixaad 2020-ka waxaa maanta halkan u fadhina xubnihii panelka oo aan ku dhaarin doono. Positionadaas waxaa soo xareystay markii la kala hufay ee laga saaray wixii ku soo celceliyay emailada iyo kuwa magac qura soo diray ama salaam ku soo qoray 544 kaalin tartame ayaa u soo tartamay. Ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka 33 xubnood baa u soo tartamay, maamulka iyo maaliyaddana 29 xubnood baa u soo tartamay, madaxa cududda shaqaalaha 77 xubnood baa u soo tartamay, madaxa qeybta xanuunada dhimirka 6 xubnood baa u soo tartamay, madaxa adeega caafimaadka ama isduwaha adeega caafimaadka waxaa u soo tartamay 24 xubnood, ku-xigeenka madaxa adeega caafimaadka 13 xubnood baa u soo tartamay, matroonka ama chief nursing-ka waxaa u soo tartamay 20 xubnood, kaashiyeerka isbitaalkana waxa uu soo tartamay 107 xubnood. Intaas marka loo geeyo wixii xumaaday positioniska iyo guud ahaan tirada guud ee san sheegay soo xareystay waxa weeye 544 xubnood. Marka maanta halka waxaynu ku dhaaraynaa ku joognaa guddidii oo laga soo xulay hay'ado kala duwan, hay'adahaas oo kala ah wasaaradda caafimaadka oo agaasimihii guud fadhiyo, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, agaasimaha isbitaalka, madaxa shaqo qorista iyo xulista iyo dalacsiinta ee hay'adda shaqaalaha, madaxa cududda shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha hay'adda mihnadlayaasha caafimaadka iyo gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo soo wakiishay xubin ka tirsan saraakiisha sare ee jaamacadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dawladda iyo aniga gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda. Waxaan maanta halkan markaa bulshada ugu sheegaynaa in hawshaas si daahfurnaana alla kacabsiya oo cad oo hufan loo geli doono. Ciddii Ilaahay siiyo ee aqoonteeda iyo burhaanteeda markay soo bandhinto loo arko inay u qalanto. Ugu dambeynna gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa dhaariyay guddida kala xulista iyo kala saarista imtixaanaadka. Dadkani u soo xareysay 8 shaqo ee ka banaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxaanu ku dhaariyay inay si daacad ah u kala saaraan oo Ilaahay ku ogyahay dadkaasi sida loo doonayo inay ku soo bixi doonto biidnillaahi tacaala. Waxaan imika geli doonaa dhaartii. Waxaan jecel qof waliba inuu kursigiisa istaago insha allahu tacaala. Waxa igu wallaahi ah oo igu billaahi ah oo igu tallaahi ah inaan si alla kacabsi leh oo daacad ah oo qaranka la xijeclo u leh aan tartamayaasha muwaadiniinta u kala saari doono oo ninkii ciddii kusoo baxda ee aqoon iyo xirfadeedu siisay aanu ku go'aan qaadan doono biidnillaah. Aad baa u mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axmed Khaalid Faarax, Atelevishinka Real, Hargeysa.